mid walba arzaqada ilaahay intuu qoray buu helayaa in kaloo ziyada ma helayo kasbiga arzaqada isku ma xidno dad baa ka shaqo badan adiga laakiin ka dakhli yar nin baa adiga ka shaqo yar laakiin ka dakhli badan kuuliga kuuligu subaxda lixda subaxnimo shaqadu bilaabo ayuu lixda maqribka ka soo dhaadhacaa isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaa $15 ama $10 laakiin injineeradu ka warrama maxay shaqeeyaan injineerku imasuu shaqeyn saacad saacad laba saacadood weliba xafiis qabow buu ku shaqeyn xafiis qabow oo biyihii u yaaliin oo halkan shaahi u yaallo oo ku sheekaynayo laba saddex saaco u shaqeyn waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqada may waa u qornayd imisa ka aqoon badan oo xaafadaha fadhido walwalan dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqallada fadhida cunaysa iyo ma badan ya dumarku may shaqeeyaan may haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin ubadku may shaqeeyaan may haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin waayeeladu may shaqeeyaan may haddana way cunaan oo way cabbaan dadka walwalan may shaqeeyaan may haddana way cunaan way cabbaan dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan may haddana way cunaan way cabbaan dadka inta shaqaynaysa 110 maaha 90 kalena way cuntaa